Lofiu from Team Washwash. Team Washwash halkaan laga soo buuxiyo legendiga weyn ina adeerkay Jabra in the building waa wadanaa. Hey. Adduunkan kala shiday li Soomaaliya oo kalay fiyus badan ma jiro. Masha Allah. Waxaan Soomaan ma jiro. Waa waniga TikTok lagu ciriiriyay. Haa, ciriiri baan dareemayaa. Hadda daaqadiisa ama iski. Jabra waa ninka kaliya madaxweynaha Puntland. Isku leefarka ay yihiin waxaa faanta weyn Soomaa waa ninka kaliya Jabra oo Puntland oo dhan maanta de nagu maamuli karo una kala magu maamuli karin meesha ka leexda ma dhaayo Jabra waa naf kun ku leenaa anaga oo dhan daare Puntland nahay ka Jabra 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 bisikay asin ka xalan 3 milyan kush lagu sii ka badan aad u qalanta hata tii commission wa ku shiirnay bismillaahir rahmaanir rahmaanir rahiim qurfoonadi qalqaaligana saasay igu hortoogaan iga muuqbaa ha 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 qurfoonada adarka soo wada qabala soo soo waxa sigi si qabdi ya model no waa qaldan tan aqtaad wallahi oo bilaa adna model Nando kulicho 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 waxa loo sameeyna waxa ku mashquulaan annana inay sii ana ma ku weeyay sii kara ayaan gadaa iskare suq ana waxa sameeyna ii kale waxa taadiga ma aqaan halka taa taabta warsa ala qof kala weystaa sheekada ma lahan waxa faantay Soomaali wallahi wabillahi wallahi gabar kala weystaa gabar saxarleena tama mar muliinin ma ka ka waxe doonaanay dhig karaan ama shigu soo sar sarta waa ogta qof badan oo iska hawlo badan ahay ma dadkan waa nafle waaye ixtiraamay naga mudan yihiin u faantay ma dhahanno wiliba ay ku ixtiraam naga mudan ay ku ixtiraam naga mudan la amaanay la dijina ma faantay wili waad dig si ixtiraam ka kamray sax ha ana qof iga wanaagsan ma jiro fahmida wanaayo qof saara wanaayo ku dijina qof faayid wax bayd kale laga saaray may waxa anigana lagu dhahay cadnaan anaga ani shaqo ku jira horta wallahi bilaatula meel leera wax geysatay ana shaqeeyay wallahi abtiyo horta anaga waa iga warqabsaa qofkan ah waa taqaana horta barnaamijkaas waxaan ugu talagalay Soomaaliya ya Kaabti waagayna di waxa hooshaada sameystay ada brankiga sameysada waxa uu sameysteen waa ogahay ha laakin abti waxaas oo caad ayadoo waxaan ku sameen jiray moogtahay YouTube ku sameen jiray TikTok dadka wali la fa brank ma arkin wani ku wareeyo brank life ku sameey laakin waxa badan soo lagu fahmayna shay marwi dhageysta afta warisi xaaladaada iga warartay joogta abad Quraamdad mayasin saxar la skin care jooga abti war isi Maasha Allah wa ku fadhisa walaa hawr roq salaamaya walaa abti ku fadhisa walaa maasha Allah laakin wali sheegana maanta cilaan soo marsto xal leh hata biir uma dhawaatay Alle uma dhawaanay biir ma ku weesanaay hita laakin maasha maasha biisa waqtahay gadaal dambe biisa waxna caas aba ya bal suuqa shan boqol dollar adnaan maado laado maray joog ma gaban kartid magaca fiiri waxaas wax ka darnaaya sanay abti ana barfuun oo afrika yala igu soo dhisin abti qofta ka dambeysa abti diga sorta haye qofta ka dambeysa aad u shidan tahay fadhi fiican leedahay qabadate taan la qorto leh ana qorto leh ixtifaac leh kale kaamirada waa ka soo xukun leeyahay qodob tirri kulo qofta dambufto weyn oo ku taalo waxa
والله ودا والله وبلا أطلع ودا يسكسي آه كأي ودي دت كان لو يدينا أنا وحاس ما دهين ودي يرى مسكينة هاي إذا بدر راس ما أغاني يركم أنت ما دهين بس ما دهين أو خفت أن سحر لا ساس ميا سحر لو أي ميا لا ما سحر لو أه أمزون أو جرا سحر لو سحر يا سلام قف قد فريا يا قف أن سوق قف تمر أبتي شكوي رأي قادة يا قفك سحر لو رسي ولا يبلا أفو كوف ده سحر لو أفو الفطرة ذيك كذا أنا لو ويلا برفون هيك لو برفون كذا هتروان هاي ساكتة مو قبل الآن تذكر سعر لك انا زوج العادي ما توقع يا هاي عرفونا وهديدا او شنو بقول الدور الرئيسي افارس ميو يرادي انا ذاك ما ادري هو ده هاي في سعر له سكين كركا او شقي والله صار ما ان فاتوش انا مركي يو دنبيس مقال كذا داوره هذيك كان كوسو دي بي كورن هذيك ايغا يبستي والله هرت وارون أنا ميد وإيسو ديت لكن بينكم مشي قاب أحيسيا جرو وايس وما لدان هديلا ده هو سكين كير نرجع حيسينا وحكر وما لنا يعني وقت سكين كير كا قفل بالآدن ولا وطل جري جركيس وحكي مكنا مع موقع سكين كير كان ودي ومري ما عنكم ها مرت سو ما لدان ربادي وفهم إيش سحر له سكين كير كا وحلا وطل جري قفل بو يعني جرو وحر ونجرال أوان waxuu maleenayaan daawo iyo balaay iyo walaal qab oo xayisi way garan waan faatay buuq badan u dhalanaya hadda laakiin waa soo sameeyna meshay ka dhacaysa ka dhaca buuq baan aan dhalay routine soo doon pre tik routine ah routine yaro skin care kaaga maqaar kaaga before iyo after ah maya waxaan leeyahay maalmaha neeto arkaysiin caadi ah oo kala kacay saxarra ka hadaar inta wajiga iska dharbaxay skin care ka marsana caadi ah noqonay haysin ka fiican ma jirto wili ya marta inta iska dharbaxay waxan marsan dadan adiga dadkii haysta ya saxar la ya mj ka ta saxar la nag lang lan lan dheero oo hawa biidiyana waaye waad in baro famisin ha ya biidiyana afara ها ارى بعدي انا قايد اولاندرا يسري ولا متنا تاير نو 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 قاعد هذا كره غودان انا هاي ان هاي ما هي صورتي سو حسوسي بعدي انا وحي او لو كفته من جرم حاي بعدي انا كفتن كوثرته مخو اه انا نايستود مقعوده غرناي اه عدي مدو عدي مدو ها عدي الله سو تقانا فيري فهمتها gabadha kale ee bicidiyahan ugu caansan waa tan saxar la la dhahaa social media waxay ku soo gashay skin care dadka meesha marka muuqaalada iyo nooc kale ay ku soo gara ayay skin care dalq soo dhahday gabadhan hala soo dhaweeyo barantiyal fiican ay leedahay Nairobi ay ku leedahay Xamar ay ku leedahay Dubai ay ku leedahay Mareykan ay ku leedahay halka meel kale ay ku leeyahay waxa ma taqaaniin waa Israa'il Israa'il bisa ku leeyahay inta adduunka dhan ay ku leedahay ay dadka kaba xado Ciise Maxamed laf kamida kaba xadabe reeb ciyaanka wax hadid kuma ogeynaa arinta fiican ani xageen oo kale wareejisay ma ma ciyaan absa absa waa jiid hor rag la geeyay waay famasi wariyah bul yahbur afar in dole ya habar ana waraaqs ay ya soo qabo chabra soo qabo bulay laf We love you so much. I've seen in the building. I love you. I got a look so far. I'm not going to go on trial. I said it. Abraham, I'm not going to go on trial. I'm not going to go on trial. I'm not going to go on trial.
keenay barfuur raqiis ah dhawaa igu soo siin VIP ah ku qoran kalay mid qaali ah qalbi hatta barfuur iska soo buuxo